asalaamu As caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa waa ka xumahay su-aashan mar horaa layna soo weydiiyey su-aalaha qoraallada gudaha galay ayay ka mid tahay waxayna soo weydiisay haweenay maanta ayay nasiib u heshay inaynu su-aasha uga soo jawaabno waa ka raali galininaad ubdhacaa ku yimi oo runtii su-aalo badan baa jiro oo aada u qarsoomo o xilliyi hore laynoo soo qoray su-aashan waxay tidi walaal dhib ba ay haysata dhibtaasina waxa weeyaan bay tidhi aniga ayaa ninkayga ka horfula kadibna waxaan jeclaystaa inaan seexdo oo markaa markay ga yimaadaan bay tiri ama dareenkayga aan guddo isagoo ninkayga aanu dhammaysan waan gam ayaa oo waan seexanayaa hurdo ayaan galayaabay tidi hurdadaasi waxay ku keentaa ninkayga neyedjab hawshana wuu joojiyaa waxaanu dhowr jeer igu yidhaahdaa qof kaloo dumara oo dareenkeedu fiican yahay ayaan guursanaya anigu qof iska jiifta ma doonayo inaan xilli kasta aan wax ku sameeyo qoftaadan anoo shaqada wada seexanaysa qof aan jeclaysanaya ma tihid buu igu yidhaahdaa bay tri markaas <muchas> maxaad nagula talinaysaabay tri arrintaasan aad ula dhibanahay aad bay umahadsan tahay haddii jawaabteeda aynu u nimaadno arrinta noocan oo kala ah haddii ay lamaanaha ay ku timaado waxa habboon tallaabooyinkan so inay qaadaan tallaabada ugu horreysa horta qofku waxa wanaagsan ciladda imanaysa inuu ogsoon yahay yacnii ina haweenaydu haddii markaa ay fusho inay seexanaysa ay ogsoon tahay waa shay wax laa laga duuli karo ama qofku dhibtiisa inuu ogaado waa qeyb ka mid a dawada marka labaad ee haweeneyda n waxaynu kula talin lahay ni isagaba in intaan la isgaadhin inuu ninku uu isagu dareenkiisa aada u soo dhaweeyo oo marka hore intaan laba samaynin gogosha iyo galmada inuu ninku dareenkiisa u soo dhoweeyo oo xilliga aada la iskugu fogaado oo dareenka ninku uu aada u soo dhowaado haweenayduna waa inay isku daydaa dareenka ninka inay soo dhoweyso markaa ninkii oo wixiisuba iska diyaar yihiin iyadiina markaa ay diyaar tahay ayaa haboon in markaa uu ficil ku dhaco oo sidaa hawsha lagu gudagalo oo shaqadu ay staa ku bilaabanto markaas ayaa maxsuulku isku hagaagi karaa ama natiijo fiican oo resalt si wanaagsan oo fruitfull ah ay imanaysaa ama yuusuful ah oo waxtar leh oo manaafacaadl iman doontaa haddii ilaahay ka dhigo waxaa kale oo aynu kusii adkayn lahayn in haweenaydu ay isku daydo inay karaar qaadan karto karaar qaadashadu waxaa aada u muhiima haddii hawshu ay dhacdo inay isku dayi karto inay ninkeeda ay soo jeedda ilaa inta uu qancaayo ilaa inta uu ka boganayo hawsha inay karaar qaadan karto inay waqhtigeedii ay sii wadan karto intaas ayaynu kusii uru ku soo ururnaynaa ilasii wadaaga bulshadeenna kale <morally> wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu